siyaasiyada Ahmed Cilmi Doole yaro xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadii madaxweyne Riyale haatan ka tirsan masuuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan oo goorintina wuxuu fariin hambalyo u diray komishanka doorashooyinka Soomaaliland gudiga komishanka doorashooyinka qaranka horta markii ugu horeysa waan hambalyeynayaa waan salaamayaa laakiin dardaarankaygu waxa weeye komishanka qaranku kalsooni buuxda ayay cid walba ka haystaan iyaga waxaan kula talin lahaa inay horta kalsooni buuxda qabaan dalkan wax dhibaato ka dhici maayaan cid wal oo kasta ka u yar ilaa ka u weyn ayaa la xijeclo ka qabta cadaalad darro ayunbaa cid waliba diidan tahay waxaan leeyahay awoodda alleedii inay dastuurku idin siiyey ee xisaabtu idin siiyeen kalsoonida inta midnaba ha ka biyo diidina awooddana inta ilaahay ka sokaysa idinkaaleh dadkan inay dhexdhexaan u noqotaan axsaabta oo aydaan cid kale oo ma garanaysaa hawlwadeenno kale iyo maxay haytay qorooyin kale oo ama tirahdaan dee wadaadadu waa wadaadadeenni laakiinse dee idinkaa ummaddu idinkay qaranku idinku idin wakiishay gudoomiye maxay ahayd doorashooyinka markaa cid waloo kastaba idinkaa kaleh kalsooni buuxda horta qaba waxna warwar ha qabina dalkan dhibaato ka dhicmayso kolle anagu haddana xisbiga wadan nahay balaayo iyo shartoonna ma ogin dhibna ma samaynayno cadaalad in la helo ayunbaa loo baahan yahay sidoo kale aadan axmed cilmi doole yare wuxuu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mudane maxamed kaahin maalin dhaweyta warbaahinta la hadlayey wuu ka cawday oo wuxuu yidhi anigu guri ma lihi laakiin wuxuu soo qaatay labada guddoomiye xisbi guddoomiye cabdiraxmaan iyo guddoomiye faysal oo uu ku sheegay inay labaduba leeyihiin aqallo ay dowladdu siisay nasiib darro horta hadduu cadaalad ka hadlayo wuxuu u horreysiin lahaa guddoomiyihiisa guddoomiyaha xisbiga kulmiye waa guddoomiyaha ugu aqallada badan le guddoomiyeyaasha ee tijaarta la mid ah waxay ahayd inuu sheego yidhaahdo guddoomiyahayguna guri buu leeyahy weliba aqallada ugu waaweyn oo madaxtooyada xataa ka weyn ayuu leeyahay warbaahintuna way sawirto way og tahay maalin dhowita waxaan arkayay gurina cabdiraxmaan oo lasoo sawiray marka hadduu cadaalad iyo xaq ka hadlayo cabanayo waxay horta inuu guddoomiyihiisa ka bilaabo inuu guddoomiye saleebaan ku daro guddoomiyaha guurti hadduu guddoomiyeyaal ka hadlayo waxaan kale ka hadlayaa axmed muumin seed baa maalin dhoweyto wuxuu ka hadlayay isagoo xisbiga kulmiye u hadlaya madax dhaqmeed uu yidhi xisbiga wadani ayaa gobolka awda u diray axmed waxaanu ogeyn inay bilaabeen madax dhaqmeedka ama mustanbeedka xisbiga kulmiye inay awdal tagaan markii ay ku soo fashilmeen shacabka isbedeldoonka ah ee reer awdal ay maaragtay intay soo dhaweeyaan laakiinse badheedhahooda u sheegeen inaanay maanta taageerahayn xisbiga kulmiye inuu maanta ka hadlo oo uu yidhaahdo wadani baa caynkaa sameeyey isagoo barcid la-a taagan weliba isagu ilaa nin brotokool lahoo guddoomiye ku-xigeen xisbi wadani buu ahaayo maantase isagoo barcid la-a taagan oon kulmiyena waxba ka ahayn dee inuu horta marka hore sheegaa bay ahayd inay madax dhaqmeedka iyo mustanbeedka xisbiga kulmiye ay arrintaa ku qolooyinka xukuumadda dhan baa ahee xisbiga kulmiye u xaglinaya mathalan bliska isticmaalaya ee dadka xidhxidhaya ee u hanjabaya warwaa la doogi doona ayaa la dacroon ugu dambeyntii aadan axmed cilmi doole yare wuxuu soo dhaweeyey sida uu sheegay in marwada madaxweynaha somaliland ay iska casisho xubinnimadii xisbiga kulmiye isagoo tilmaamay inay tahay mid u dhexa xisbiyada qaranka somaliland isagoo arrintaas ka hadlayana wuxuu yidhi cismaan axmed ismaan ta kale waxaan hambalyeynayaa marwada madaxweynaha marwo aamine waris oo si badheedha ah oo caddaana u sheegtay inay xisbigii kulmiye xubinnimadeedii ay ka baxday oo ay tidhi anigu xisbiyada dhex baanu ahay waa maamadii qaranka maadaama aanu odaygeeda sharaxnayn way ku saxsan tahay annaguna aanu ku hambalyeynaynaa in dadka mudanka ah ee caynkaas oo kale ay dadka iyo dalkaba dhex u ahaadaan Star TV Hargeysa.